ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayr iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa waxay gaareen magaalada Kigali ee caasimadda dalka Rwanda kadib casuumaad ay ka heleen madaxweynaha dalkaasi waxaana si diirran loogu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Kigali wafdiga ra'iisul wasaaraha waa qayb ka ah xubno ka tirsan labada gole ee dawladda ayaa waxaa la tilmaamay in dalkaasi uu ku sugnaan doono muddo hal maalin ah isla markaana uu kula kulmi doono mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dalkaasi maanta waxaa soo gaaray magaalada Kigali waddanka Rwanda wafdi hoggaaminaya ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayr si uu booqasho ugu yimid rasmi ah ee waddanka Rwanda wuxuu insha allah la kulmi doonaa caawa casho shaqo uu la leeyahay ra'iisul wasaaraha waddanka Rwanda iyo qaar ka mid a golaha wasaarada haddii la yirahdo Britain wuxuu la kulmi doonaa madaxweynaha waddanka Rwanda Paul Kagame oo ah sanadkaana madaxa ururka midowga Afrika sanad madaxeedkeeda hay-adda haya jagadaas wuuna kala hadli doonaa kala waxaa xajin doonaa xiriirka labada waddan soo jireenka ah wuxuu kale kala hadli doonaa arrimo khuseeya midowga Afrika waxaa kale ku sugan halkan magaalada Kigali xogayaha ururka midowga Afrika Muuse Faki oo hadda ka horna ra'iisul wasaaraha ay ku kulmeen magaalada Addis Ababa haddana ay ku kulmi doonaan insha allah magaalada Kigali marka ra'iisul wasaarahana wuxuu wadaa sidaad arkaysi mayso dib u soo noqoshada dowladda Soomaaliya ee usoo kabanayso kaabayaasheedii waynaa xagga diblomaasiyadda soo la kulma madaxda adduunka iyo madaxda gobolkaba unaga dhaadhiciyana ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba meeshay hiigsanayso iyo halka ay marayso iyo horumarka ay gaartay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayr ayaa sidoo kale waxa uu kulamo gaar-gaara kula qaadan doonaa magaalada Kigali ee caasimadda dalka Rwanda madaxweynaha dalkaasi iyo guddoomiyaha midowga Afrika waxaana ay ka wada hadli doonaan dhinacyadaasi adkeynta ammaanka iyo xiriirka labada dal waxaana mas-uuliyiintaas iyo ra'iisul wasaaraha ay ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka u dhexeeya labada dal iyo sidii loo joogteyn lahaa taageerada dowladda Soomaaliya ay u fidiyaan midowga Afrika sidoo kale labada mas-uul ayaa waxay ka wada hadli doonaan arrimaha la xiriira amniga gaar ahaan xilliga kala guurka iyo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen xasilinta amniga ciidamada midowga Afrika ee AMISOM Xasan Kaahiye Som News TV Muqdisho.